shirkadda Djibouti Telecom ayaa shir ay maanta ku yeesheen hoteelka Kambeeski ee caasimadda Jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxay kaga dhaafureen in dalka Jamhuuriyadda Djibouti laga hirgelin doono mashruuca data center ee dhinaca internetka ama khadka fiber optic loo adeegsanayo iyadoo mashruucani laga hirgelin doono dhawaan dalka Jamhuuriyadda Djibouti mashruucani data center ayaa wax ballaaran ka tari doona baahidii loo qabay dhinaca wax ka soo iibsiga dibadda ee ganacsatada reer Djibouti sida uu sheegay gudoomiyaha shirkadda Djibouti Telecom sidoo kale gudoomiyaha shirkadda Djibouti Telecom waxa uu ku dheeraaday faa'iidada ay u leedahay dalalka la jaarka ah Jamhuuriyadda Djibouti mashruucani data center sida 2035 aragtida waxaa ku qoran Djibouti inay noqoto hub transport hub logistic commerce finance iyo ICT qaybtan waa qaybtii ICT waa digital platform for the region waxaan rabnaan niyadda ku haynaa inay taasi diba loo hirgeliyo si Djibouti u noqoto bridge for mail and gear military qof walba jira oo halkan maan u baahnay waxaan u doonayaa dibadda Yurub ama Asia ama America halkan Djibouti bay yaalaan halkan maxay geeniyaan waruno halkan xilligan am daatada lagu soo ururiyo halkan oo dhan latency-giiba yaraanaya Google Amazon, Facebook, Apple, Microsoft. Yaa diyaar waa in halkan yimaadaan ay tan qalbku. Haddii tan wixii reer Djibouti ah ama geeska Afrika ah dibad baa loo doonin dad ninka Yurub u doonayay YouTube ka video halkan buu ka doonaa Britain. Amazon ninki Amazon web service waa ki isna halkan buu ka doonaa Britain. Maxamed Jaamac Awale, Television ka qaranka Somaliland, Djibouti.